بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجبوتي مالك استاذ جوكتي وادي السلام يا واني قوم مهدي برع الدواء وحن ما تجعل هاي انان دور قضب عن كهل ده دو الى هاي راهو قضب كوكور روحي نقول دون تاشا الله قبر دا ولا شينا هو يداس لو ديلي على صبيح ما انت اما ساكا قضب كلام نحن نقول دونا arintii cabdikariim aadan sheer iyo halkaas ka wala socdaan iyo tala wixii taalla arrinka ugu dambeyna wuxuu noqon doonaa insha allah reer jabuuti dhammaan khaasatan ciise tolkay iyo reer jabuuti fareen aan u diri doono insha allah. Walaalayaal, sida wararka nagu soo gaadhayaan, intii ay idhaaheen raashimaan isiinaynaa ay xerada militaarka ee cali sabiix maanta iskugu yeedheen reer jabuuti ree cali sabiix, kadibna waataa dhimashadu dhacday ee wiil aarmiga ka tirsan uu ku furay rasaas hooyo dhalin yar waa ka rasaas ku furay. Walaalayaal, war ilaahay dadba naga dhigay dullinimada iyo doqonnimadaas annaga yaas badnay. Walaalayaal, ma intaana maanta in halka lagaga tago la dhaha allahu naxariisto iyo profiilka halkaas lasoo dhigay justice pour heble la dhaha ama justice pour les victimes la dhaho, never. Waxaas waxaa ma bedeleysa walaala, profiilkaa sawira la dhigto ama free heble ama waxaas ama justice pour heble waa ii hore naxoriin lahayd. Ee walaalayaal, taa ka gelgelano sharafteeni iyo karaamadeenna ahli isku jirnaa kacan taa xaggan waa kaga baxaya arrinka cabdikariim. Baritoole waa toddobaad baa u buuxa cabdikariim. Axaddii gabaad waa la keenay, waa laga celiyey si qarsoodiyeyntii u keenaan maxkamaddii ayay ka celiyeen. Halkan waxaan fariin aan uga dirayaa oo la hadlayaa kow odyaha reerka Sacad Muuse oon leeyahay adeerayaal, hawsha si fiican baad u wadiin ilaa iminkahan, laakiin annagu waan isulugsannahay weli waanan iraagsanaynaa. Markii ugu dambeeya waxaad tidhaahdeen Ismaaciil Cumar intii aad socoteen guddixil saarteen, yaad tidhaahdeen Cumar siyaad baan ka eed geynaynaa. Way u tageen guddidii la xil saaray, way u tageen. Hadal yaro jilicsan buu ku yidhi madaxweynahan sugeynaa, isaga hadduu madaxweynu yahay annagana madaxweyne noo maaha. Mayane haddii la rabo telefoon ayuu ku xidhay oo ku soo qaaday, yidhi telefoon ayuu ku sidaay odhan karaya. Annaga kolbasin ina noogu seexan adeerayaal, adeerayaal, horena waa na yidhi maantana dib baan igu celinayaa. Haddii aad inagu ogolaateen inaa hoos joogtin Ismaaciil Cumar min xasib gulidlaa Ismaaciil Cumar oo anagana hoos joojiseen, maanta way naga go-aantay, waana meel mari karaynaa. Arrinkaa wax dib dambe oo naga yeeli doona ma jirto ilaa Khamiis. Adeerayaal, ilaa Khamiis waynu sugaynaa. Khamiis ninka yagii haddii uu dibadda u soo bixi waayo aan cabdikariimo in gurigiisii jooga la waayo, waa itaal halkuuna dhigo. Waan ku celinayaa adeerayaal, itaal waa halkuuna dhigo. Weli waan qadaraynaynaa ilaa Khamiis. War cabdikariim waa kaa uu soo baxay, waa nabad haddaan weyno oo niga weyno annagaa meel marayna. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa dhalinyarta iyo gabdhaha iyo haweenka tolkaya oon leeyahay fariido halkaa ka wada isdiyaariya, balkeenuna waa Khamiis, balkeenu waa Khamiis hadduu ilaahay dhaho. Khamiis lixda galabnimo makhribka diyaar cabdikariim aan weyno, hawshii noo xidhneed waa la hawlgalaa insha allahu tacaala. Taa waa mid waxaan leeyahay
tolkii ciisaweyne iyo dhammaan reer jabuutiyo. Walaalayaal, qaar baa ku haya waa qabyaalad, iyo qabyaalad baa laabta loogu tumanaya Cabdikariim. Warta hoos nin laa u galgasho tolna u irkiyaa. Aniga iyo qaar kaloo badan maxaa leenahay? War waxaan ku halqabsanaynaa hadalka Ismaaciil Cumar uu yidhi, carruurtayda Cabdiraxmaan teegisa hadduu ka hadhi waayo madaxa baan carruurteyda iyo reerkayga hadduu ka hadhi waayo madaxa baan baskulad ka saaraya. Waa qodobka ugu horeeya ee taliskan uu ku isticmaalo, taas anaguna isticmaalaynaa. Walaalayaal, qabyaalad maxay noqonaysaa? Maalinta walaalo u soo baxay ama ciise iyo reer Jabuuti dhammaan ha noqdaan oo Cabdikariim waa waddan yidhi laga hor joogsada la dhaha maya anagoon baa hadli karayna, maalintaabay qabyaaladii imanaysaa. Intaa ka hor si tolnimo iyo si waddaninimo Cabdikariim in loogu soo baxo waa waajib weeyaan. Ta kale tolkii Ciisow reer walba waa la kala diray. Aniga iyo qaar kale oo ila mabda wax naga go'an walaalayaal inaan horta daaraddeena safeyno. Kow, arrinka maanta Cabdikariim waa arrinkuu Sacad Muuse mid ku noqonayay. Midnimada Sacad Muuse markaa la wiil Muusaan u tallaabaynaa. Wiil Muuse marka loo tallaabana dhammaan Ciise oo weyne yaa midnimadooda saa ugu wadaynaa. Waa sharaftii karamadii curadnimo inaan soo celinaan rabnaa, inagana inaana soo garab joogsatin waan rabnaa. Arrinkaas hana wada mideeya walaale Cabdikariim iyo gabadhaa walaasheena ee maanta Cali Sabiix lagu dilay, hana wada midayso. Waxaan arkayaa caruur yaryar iyo ay dumar soo siinayaan lacagay hadla Cabdikariim ku qor jabiyay leeyihiin. Horta mid baa halkaa ka xaqiijinayayo nin Sacad Muuse oo halkaa soo fadhiisanaya haaraan baabacdaa dhogarme ka soo baxdaa haaraan bay ka tahay. Taa in la heli doonin ese afartan lasoo dirayo dumarka iyo caruurta ay wadaan, dumar anagu lama garamno. Waxaan leeyahay dumarka iyo caruurta dameerta fardaha la daaqda faras bay ismoodaaba hore loo yidhi. Intaa inuu yaan odhanaya guryihiina edeb iyo nabad u fadhiya, haddii kale dhiguhu way niqiiqi doonaan. Walaalayaal, gunaanadkayga waxaan leeyahay Ilaahay sharaf iyo karaamad buu na siiyey, dalkeennu inuu nagu filan yahay. War taliskaa ha u midowno, taliskaa ha u midowno, isbedelkuna gacmaynu ku jiraa. Ma ahin kolbakiila taabta inaad profiilkaa soo dhigana sawirkiisa ama free hebel ama maxay hebel aan idhaahno, war waxaas hadde wax bedileyso. Horey waxu keeni lahaa waxu soo sidayn lahaa. Fuad Yuusuf Cali, Barkhad Cali Cudun iyo qaar kaloo badan oo gabood ku jira dulm lagu haysto ayay soo dayn lahayd. Marka dal iyo gudaba ka kacno nafteenana ha u hurno insha Allah. Waana guulaysanaynaa intaa maanta nagaga tagaya iyo isbeddel taama iyo hawlgal nin walba xaggiisa uu ka hawlgalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.